dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha ayaa si weyn looga dareemayaa maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaan maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha, waqtiga ay xooluhu sugayaan in la saaro markabka. Waxaana magaalada Berbere ku yaalla 3 maxjar caafimaad oo ah kuwa lagu caafimaadiyo xoolaha xilliga ay dhoofka sugayaan. Telefishinka caalamiga Star TV oo u kuurgelaya arrimahaasi waxa uu booqday maxjarka waddaniga ah ee ganacsatada reer Soomaaliland ku shuraakoobeen. Maxjarkaasi oo ah ka sanadkan la filayo in uu yahay ka saxnada ugu badan ee xoolaha loo dhoofiyo Sacuudi Arabiya in laga raro. Gudoomiyaha maxjarkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Shidaar waxa uu dadka xoolaleyda ahi ugu baaqay in ay xoolahooda keenaan goobaha saylidaha ah ee ganacsatadu ka soo iibsanayaan xoolaha. Waxaan halkan uga bishaareynaa markabkii ugu horreeyey ee ka baxaa Soomaaliland in laga raray maxjarka Mutaxida, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Fahad. Wuxuu baxay 17-kii bishii wuxuu ka degay Jidda, Sacuudi Arabiya, si wanaagsan oo si loogu talagalay buu u degay. Waxaan ugu bishaareynaa ummadda reer Soomaaliland iyo Soomaaliyaba, inkastoo abaaro badan ku dhaceen, in xooluhu u furan yihiin kana faa'iidaystaan mowsimka xajka, isla markaana ay xoolaha keenaan sayladaha loogu talagalay intaan xajku dhammaanin. Dhammaan waa arrin u farxada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo geeska Afrikaba in mar labaad lagu guuleystay furitaanka xoolaha Soomaaliland ee xajka. Xoolihii kale ee xajka ka dambeeyey ee bacda xajka insha allahu sida caadiga u furnaan jirayna, xajku markuu dhammaado waxaan ku rajo weynahay insha allahu in hawshaasi si loogu talagalay u dhammaato. Kabtan Yuusuf Cali Nuur oo isaguna ka mid ah ganacsatada xoolaha dhoofiya kana mid ah wakiilada maraakiibta ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in xilligan Soomaaliland iyo guud ahaanba dhulalka Soomaalida xilligan xoolihii loo furay. Waa ilaahay mahadii xoolihii waa loo furay, waxay nasiib wanaag u tahay Soomaaliya iyo Soomaalilandba, waayo xoolaha uga dhexeeyaan xoolihii ka dhexeeyaan waana waxa qura ee exportka aanu jirno weeye. Markaa ilaahay wax ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Markabkii ugu horreeyey waxaanu raanay 17-kii bishan laftigeedii, alxamdulilah wuxuu degay, 30-kii buu degay, si caafimaad buu degay. Xoolaha la furana waa xoolihii waxa weeye xajka weeye. Bangiga insha allah kii kalena kuwa kalena waan sugaynaa. Waana sida uu sheegay gudoomiyaha maxjarku Cabdiraxmaan, waxa weeye waa maxjarka Almutaxida, maxjarka la yiraaho ay leeyihiin Soomaaliland tabac mishirkeeda badan wada leeyihiin. Waxaa ka furan gobolkan Saaxil 3 maxjar baa ka furan, 3 maxjar saa u sheegay, 3 maxjar ba eegitaankii dambe dhaqtar la soo diray aabay u guuleysteen, waana 3 hormood u noqday in loo ogolaado geeska Afrika in loo ogolaado xoolaha in la furo. Markii la eegay laabkoodii, qalabkoodii markii la eegay, ilaahay aan ku mahadnaqaynaa dowladdeeda aada uga shaqeysay iyo ganacsada aada uga shaqeeyey iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Insha allah imikana caawana waxaan rareynaa labo markab. Mubaarak Nirik, telefishinka caalamiga Star TV, Berbera.